madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray madaxtooyada maamulkaasi munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada boondheere iyo guddoomiyaha cusub oo lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya mid ka mid a beelaha deega gobollada dhexe ee dalka soomaaliya iyo culimmowdiinka ahlusunna waljamaaca oo heshiis wada gaaray wasiirka caafimaadka ee puntland oo xarigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada qardho horyaalka dalka soomaaliya oo meel xiisala maraya iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan britain qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena waxaana xilligan u diyaara wariye maryan saylac qadaraxayay siisa kadib u diyaar garooba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu kulanti wacanida lahaantiin badaawadayaal meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhawaada warkii royal oo inay kaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada london madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya madoobe nuuno maxamed ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray madaxtooyada cusub ee yeelan doonta maamulkaasi haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan abshar maxamed mandela ayaa magaalada baydhabo inooga soo diray munaasabada xarigga loogu jarayey xarunta madaxtooyada koonfur galbeed ee soomaaliya isla markaana lagu dhagax dhigayey laba taalo oo lagu xasuusan doono odayaal lagu dilay inta u dhexaysa magaalada muqdisho iyo baydhabo iyo wiil lagu dilay dibadbaxyadii muddooyinka ka soconayay magaalada baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya mudane madoobe nuuno maxamed iyo ku-xigeenkiisa mudane maxamuud sayid aadan guddoomiyaha golaha guurtida koonfur galbeed ee soomaaliya malaak xasan shure iyo ku-xigeenadiisa dhagaxdhiga taallooyinkan iyo furitaanka xaruntan cusub ee madaxtooyada koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya mudane madoobe nuuno maxamed waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya mudane madoobe nuuno maxamed iyo guddoomiyaha golaha guurtida malaak xasan shure waa xaruntii ummadda loogu adeegi lahaa waxaa taagan almaantii calanka jamhuuriyadda wakiilka dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa taagan lixda gobol ayaa taagan koonfur galbeed agaheeda isku taagtay meesha ummaddaan ugu adeegi lahayn ayaa halkan ah waa guri dowladda leedahay damaalintii loo dhaariyay halkan ilaa maanta waxaan sugaynay u taagneen waxa weeye in xarun dowladda leedahay dowlad goboleedka koonfur galbeed leedahay aan ku taagno calankeennii ilaahay mahadin maanta noo suurtogashay odayaashii ama aqalkii odayaasha ayaa gacan ka geystay ayagaa noo diyaariyeen u soo dhaweeyey mahad ayaan u jeedinaynaa maanta laga bilaabo xaruntii ummaddan looga adeegi lahay waatana nabad iyo wadahadal ayaan ku dhammaysanaynaa hawsheennii shacabka iska leh walaayada shacabku wuxuu rabaa la samaynayaa shacab la'aan ninkii wax noqon kara asaga ha wax ha noqdo annaga shacabkaana xukuma berritan waxaan idiin sheegaynaa wafdi ballaaran oo xooggan oo heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud inuu soo booqan doono ummaddan in badan markii dhegihiisa ay ku badbateen koonfur galbeed iyo shacabkan wuxuu go'aansaday inuu arko u yimaado oo indhihiisa wax ku arko ayuu maaragtay go'aansaday annagaana la ku sugayaa marka waan u soo dhaweynoon si sharaf leh waxa annaga aan rabnana annagoo nabad ah annagoo mid ah annagoo dabaaldegayna inaan tusino maadaama berri aragtidaana nin usoo socdo uu imaanayo baydhow waxaan rabnaa inuu cunuga ku soo harin wuxuu waa in la tusaa hadduu u lahaa meeshaas wax ma joogaan iyo wax been loogu sheekaynayo rinta inuu arkaa wabillaahi towfiiq sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa ay dhagax dhigeen laba taalo oo markaasi lagu xasuusanayo odayaasha dhowaan ku geeriyooday
wadada u dhaxeysa Muqdisho iyo Baydhabo iyo wiilka dhawaan ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo waxaana madaxweynuhu u faahfaahin ka bixiyay ujeedada loo dhisayo taalooyinkan dadka Soomaaliyeed oo dhan geeska lagu bilaabay Allah naga daas marka insha Allah taala ilaahay ma ka qabtaa jannada firdaws ee Qurabiyo onona taariikhsa xusuudana qoyski uu saaxiibeyaa nololis iyo jiritaansho ayaa qayb ka ah doona hadii ilaahay arra marka shacab Soomaaliyeed meel kasta roogaan gudaha dibadda marka asaana qoyskaas in aan gurmido oo nololiyo kor lan qaada daartii calan saarka oo 15 sano waa 5 sano oo taariikh ah waxaan la joognay 5 sano taariikhda waxa weeye qof kasta oo naftiisa u huro waqtigiisa u huro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lixda gobol ah oo cadow badan leh oo la diiday inay ummadaanu tashato horumar samayso waxaanu ku tilmaannay inay 5 sano taariikh tahay diiwaanada la qorayo taalooyin la dhisayo xasan ninkii ugu horreeyey oo u dhinto noqday maantana waa tan ku xusayna taallada waarimaysa waraaka ah qofka soo binaadana maalin buu leeyahay waxaa aad iyo aad u nasiib badan yahay soo nin yar ah in maanta lagu xusuusto taalladan taariikhiga ah la diiwaan geliyo marka qof kasta oo naga mid ah waa inuu go'aansado maalintiisa ma dhaafayee in wanaagga ummadiisa u dhinto si taariikhdan oo kale uu helo oo aan xasuuso inoo raggii geesiyaasha ahaa ee naga geeriyooday ee u soo halgamay dhismaha Koonfur Galbeed madaynta dadweynaha Koonfur Galbeed aayaha iyo mustaqbalka ubadka Koonfur Galbeed naftu mar walba kulu nafsin daaiqatu lmowt weeye laakiin waxaan qabaa maanta odayaashaas naga geeriyooday in maqaamka firdowsa ay dhex fadhiyaan waxaan qabaa in haddii alla kurahay ilaahay uu ka dhigay maabeyna shuhadaa iyo shahiidka ninka aana oo xaqa ku dhintana oo gacan ka gardaranna ay disho ama mushrik ha noqoto ama muslimba ha noqote waxaa ilaahay ugu bishaareeyey waa jannada marka aniga ma soo koobi karo waxaan leeyahay marka hore tacsi ballaaran waxaan u dirayaa dhammaan eheladii sida gaarka ay uga dhinteen iyo qaraabadii iyo ubadkoodii annagana waa isu tacsiyeynaynaa haddaan reer Koonfur Galbeed Afshar Maxamed Nuur Royal TV Baydhabo maamulka galmudug state ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay dib uga eegan doonaan ama ay ka fiirsan doonaan xiriirka ka kala dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Safiya Sheekh Cali ayaa galkacay inooga soo dirtay Xweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo maanta shir jiraayd ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxa uu beeniyay war dhawaan uu baahiyay telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaas oo sheegay in magaalada Xeebeedka gobolka Hobyo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab wuxuuna madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid uu sheegay in dawlad goboleedka Galmudug uu ka fiirsanayo xiriirka uu la leeyahay dawladda Soomaaliya asagoona dawladdu ku eedeeyay inay ku fashilantay nidaamka federaalisimka waa kan shirkii jiraayd oo maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada galmudug madaxweynaha galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid goboleedka galmudug maanta oo bisha tahay 29ka bisha 3aad 2014 galmudug walaalayaal waxay ka mid ahayd saxaxayaashii tubta qareenada dhowrmaanta ee lagu soo afjaray dowladdii ku meel gaarka ahayd laguna dhisay dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka galmudug waxay muddo dheer u dulqaadatay faragelinta ku tumashada heshiisyadii hore loo galay iyo jebinta qodobada dastuurka federaalka muddadii ay dhismeed dowladda federaalka waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hareer martay ujeedooyinkii loo dhisay ee ahaa inay ummadda Soomaaliya horumar cadaalad iyo inay amni gaarsiiso meel kasta oo dalka ka mid ah waxaana muuqata inay ka baaqsatay
kuna fashilantay guud ahaan arrimaha federaalisimka. Haddaba waxaa la yaab iyo amakaa ku noqotay shacbiga galmudug iyo ummadda soomaaliyeed oo xogaalka ahba warkii SNTV-ga qaranka ee ka soo baxay 27-dii bishan kuna saabsanaa qariiradii dhulka shabaabku haysto oo laga xoreynayo in lagu soo diray magaalada Hobyo oo aan weligeed shabaab qabsan una soo jirsan 90 ilaa 100 kilomitir si weligu u soo jirsan. Arrimahaas waxay galmudug u aragtaa deegaamada la shabaabaynayo in laga leeyahay dana gaar ah ee dhaqaale, isla markaana la suurtageli. Waxaan bulshada caalamka ugu ku wargelinaynaa inaysan deegaamada galmudug imaan karin ciidamo, shirkado iyo cid kaleba oo aan lagala tashan maamulka dowlad goboleedka galmudug, badda iyo berigiisa midnaba. Wixii dhibaato ah iyo is-afgarawa ee ka yimaada dhulkaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciddii ka dambeysay hindisaha maran habaabinta ku wajahan ee looga jeedo gobolka Hobyo. Dowlad goboleedka galmudug iyo shacbi weyneheeda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxay ka fiirsanayaan siyaasadda ay kula dhaqmi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiir Sheekh Cali telefishinka Royal Gaalkacyo. Magaalada London ayaa xalal lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay afhayeenka ra'iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda Soomaalida ee waddanka UK. Dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay si weyn naga hadleen doorka saxaafadda uu ka qaatay Ridwaan Xaaji Cabdiweli. waxaana gabagabadii munaasabadaasi dadkii ka qayb galay ay soo jeediyeen baax ku aadan in dowladda Ethiopia oo dhawaantan xarig ku xukuntay wariyacaana Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Aweys Muuday oo ku magacdheer boqorka bartamaha, kaasoo lagu xukumay muddo gaaraya 27 sano oo xarig ah. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Fuad Xaaji Cabdiweli ayaa inoo haya. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay warbaahinta Soomaalida London, ururada haweenka iyo ururada isboortiga ee dalkan Britain ku nool. Munaasabadan oo ahayd casho sharaf loogu talagalay soo dhaweynta afhayeenka xukuumadda oo hore xilli fara badan uga soo shaqeeyay warbaahinta London, ayaa loogu mahadceliyay xukuumadda sida ay ugu magacowday afhayeenka. Maxamed Aadan Teer oo ka mid ah khubarada dhinaca saxaafadda ayaa ka sheekeeyay taariikhda Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Ridwaan anaa idinku badiyaan u maleynaya marka laga saaro reer Xaaji Cabdiweli. Reer Xaaji Cabdiweli waa iga badiya. Ridwaan isagoo wiil yara, dhalinyara, saxaafadda waxba ka aqoon. Qofkii ugu horreeyay oo isagoo ukur camala gacanta ku qabtay baan aanay Kenya. Maantana waa ku faanaya inaana wax xun gacanta ku qabanay, wax fiican u noqday waxa ninkii aan gacanta ku qabtay. Waana ku ogaa markaa talentiga wuu lahaa inuu nin himilo yahay oo rajale oo himilo dheer oo wixigsanaya waa ka muuqatay. Waana midow maanta uu ku gaaray inuu dowladda Soomaaliya afhayeenka u noqdo. Marka Ridwaan soo dhowow, saaxiibadii aad uga tagtay UK ayaa caawa halka ugu soo dhoweynaya. Kuma soo dhoweeyeen dadkaani caawa isugu yimaadaad nin xun tahay ay ku haystaan, laakiin waxa weeye mid ka mid ah xubin ka mid ah oo saaxiibkooda oo nin wanaagsan aad tahay ku haystaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida ee xarunteedu tahay magaalada London oo iyagu aad u ammaanay shaqada afhayeenka kuna booriyay dowladda inay soo magacaabaan xubno kale oo ka mid ah warbaahinta. Aad baan ugu faraxsanahay horta Ridwaan, waxaan muddo soo ahayn arday wada dhigta jaamacad, wax isla soo bartay, soo wada taagnaa subax walba library iyo iskuul iyo orod iyo waxaanu ku jirnay lectures. Runtii waa nin mudan xilka iyo waajibaadka iyo maanta shaqada uu istaagay. Waxaan aad ugu ammaanahayaa himiladiisa iyo objectivekiisa inay u hirgaleen. Waa nin shaqada uu maanta hayaa aan filahayo inay noqon doonto shaqa uu isagu xirfad u leeyahay ugana faa'iideyn doono walaalihiisa iyo dadka kale.
بسم الله الرحمن الرحيم أنا وكحلي يا مجا رويال تي في عاو حان سيادي آدا أنا وفرح سنة هاي إن حفلة دانس ودوين تها لو سمين يو أفيانك حكومة دا سوماليا وديب غصالة مجالة تن لندن وهر أغن والاجري إن أنا عاو عن كسو قيب قلو وحانا صاحب كي حدان حاج عبدولي عن لي هاي صاحب كسو دوو بحضا دي يوغوري هادي واتكتبتي وديب غصالة باتي وانا كفرح سنة هاي نفس هذا غالي إن الله غيب ستو مرحيقو وحان لي ولالكي ردوان runtii aad aan ku faraxsanahay in aad ma aragtay aad magac ilaa heerkaas anagoo aad tiimkeena kamid ahayd in aad heerkaas aad ma aragtay dawladda ka gaarto tan waa soo dhaweynayna waxay na tuseysaa in qof walba oo dadaalo uu higsan karo meel alla meeshii ma aragtay shaqo ay taalo markaa waxaan ku leenahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ku soo dhawow aniga aqoontayda horey waxaan ugu wada shaqeyn jirnay idaacaddii Horn Afrika ee magaalada Muqdisho saligeedo ahaa mid labaad in Ridwaan runtii wariyannimada kasoko waa nin aad u naxariis badan runtii waxaan u maleynayaa wariyasha wadanka soo galay markii uu asagu yimid kadib runtii asxaan badan buu u sameeyay ana waxaan xasuustaa 2007 markaan imid magaalada London ninkii ugu horeeyay ee ii yimaada ayuu ahaa isoo booqda ninkii ugu horeeyay ee baray magaaladan u ahaa oo muddo hal bil ah aan lugta iga qaadin isla markaana ilaa sharciyeyga aan ka helo ayuu ila socday runtii dadka oo dhan waxa ay sheegayeen in badan oo lamida waan la qabaa Xasan Cabdan lamidahay markaan magaaladan ku soo degay runtii aad buu Ridwaan ii soo dhaweeyay waxaan ka soo wada shaqeynay si isku mid ah Horn Afrika runtii aad baan saaxiib gaar ah u ahay afayenka xukuumadda oo halkaas ka hadla ayaa u mahadceliyay dhamaan qolooyinkii soo abaabulay casho sharafta waxa uu tilmaamay in horumar uu dalka haatan ku socdo loona baahan yahay in warbaahinta ay qayb muhiim ah ka qaataan maanteenba sidii kaalinta shacabka ay warbaahintu ayagu u matali lahaayeen oo waxa la gudbinayo ay noqdaan waxa shacabka ay leeyihiin ama wax dan ay ugu jirto sidii shacabka loo horumarin lahaa arrimaha soo dhan ayaa ugu muhiimsanaa runtii waxyaabaha aan u go'aansaday inaan dalkii dib ugu noqdo noqoshadaydana waxa ugu weyn ka sokow xirfadaas aan ka wada shaqeynayna waxay ahayd bal in dalkii maadaama uu burbursan yahay loo baahan yahay in badbaadada laga qayb qaato loo baahan yahay in hay-adihii dawladeed ama institutionskii dawladeed mar kale dib loo soo aasaaso loo baahan yahay in la helo shaqaale dawladeed oo caawin kara madaxda dalka inaan isweydiiyay inay muhiim tahay mararka qaarkood in khataraha la qaato si dalka badbaadadiisa maaragtay kaalin looga qaato waxaana aan shaki ku jirin in dhammaan tiimba maanta Soomaaliya ay idin baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool ay dadka qurba joogta u yihiin hormuud wax weyn ka taray ama wax weyn ka bedeli kara noloshooda iyo dowladnimadooda iyo inay u fakaraan si ka duwan sidii maaragtay muddada dheer ee burburka lagu jiray oo la isweydiiyo in isbeddel la abuuri karo horumar la samayn karo horeyna wax badanna la qaban karo gabagabadii kulanka ayaa Maryan Zeelac oo ka mid ah suxufiyiinta Royal TV ayaa waxay ugu baaqday dhammaan warbaahinta inay qayb weyn ka qaataan ololaha la doonayo in lagu sii daayo Awais Muday boqorka bartamaha oo dhawaan dawladda Itoobiya ay ku xukuntay 72 sano oo xariga waxa Itoobiya ku xiran wiil walaalkeena oo si weyn aan u wada naqaano Maxamed Awais Muday oo ku magac dheer boqorka bartamaha boqorka bartamaha ee dabyaaqadii bishii sanadkii tagay ayaa lagu xiray Ethiopia asagoo lagu eedeynayo inuu wax kooga amise uu ka dambeeyay qarax halkaasii ka dhacay adii wiiga ka hor ayaa la xukumay waxana lagu xukumay 72 sano oo ah muddo aad u fog Ridwaan Xaaj Cabdiweli oo ah maanta saaxiibkeen oo ah shaqsiga maanta dawladda federaalka inoogu jiro oo anagoo dhan wada naqaano boqorka bartamaha laga yaabo inuu iga aqoon badan yahay inaan u wakiishano in dawladdu naga gaarsiiyo in arrinkan dawladda ay gasho Fuad Xaaj Cabdiweli Royal TV
London. Wasiirka caafimaadka ee maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta wuxuu xariga ka jiray dhismo cusub oo lagu biirinayo isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Yahya Nuur Muumin ayaa qaray inooga soo diray. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Saadiq Qeyno ayaa soo gaaray maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Socdaalka wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Saadiq Qeyno ayaa ku aadanaa furitaanka dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka weyn ee magaalada Qardho, kaasoo loogu talagalay dhinaca gargaarka degdeg ah. Ugu horeyntii waxa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Qardho Cismaan Cabdi oo Muuse. Wasiirka wasiirka caafimaadka Dr. Saadiq Qeyno wuxuu noo furayaa xarunta gargaarka degdegga ah ee emergency department oo halkaan markii uu horeeyay laga dhiso oo u dhagax dhigay alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa lixdankii beri oo ugu horreeya dowladda cusub maantana wuxuu noo furayaa xaruntii u dhagax dhigay oo gargaarka degdega ahayd oo kaamila qalabkeedii waa la hayaa. Dhismihii uu maanta inoo furayaa waxaanu leenahay hadalka xubin sacaadati wasiir ku soo dhowow adoomaasi degmada Qardho iyo dibaarmankan cusub. Kadib markii uu xariga ka jaray wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Saadiq Qeyno dhismaan cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka weyn ee magaalada Qardho, kaasoo loogu talagalay dhinaca gargaarka degdega, ayaa waxa uu sheegay wasiirka in dhismahani uu ahaa ka hirgelintiisa mid muhiim u ah. Waxana uu sheegay inay badanayaan shilalka wadooyinka ka dhacay iyo dadka sida fudud u soo dhaawacma. Waxana uu sheegay dhismahani inuu waxyaabo fara badan ka caawin doono shacabweynaha ku nool magaalada Qardho iyo dhowaan nawaaxiga gobolka Karkar. Waxaan uga gobollo kaleena Karkar la dirsa in looga yimaado isbitaalkan department-igan wuxuu muhiim u yahay nolosha caafimaadka ee deegaanka, sababtoo ah dalkeenna waxaa ku badan shilalka laamiga dheer oo namaro shilalkiisu waa badan yihiin, waxaa ku badan dhaawacyada xabadu ay geysato ama ula kacaha loo tuuro ama si kadisa ama cayaara hawl dhacday, waxaa ku badan caruuraha outbreak-yada ku yimaada waxyaabo badan oo xoog weyn ayay qayb ka qaadan doontaa. Baahi weynna waa loo qabay. Waxaan rajaynayaa in department-igan uu ku kordhiyo system-kii caafimaadka ee gobolkan oo awalba waa hore laynoo caddeeyo inuu role model u noqonayo Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan. Sidaasuu igu yiri ninka madaxda waa Seth Gildren, Soomaali oo dhan bay role model u noqonayaa systemka Karkar. Department-igan marka wuxuu sii xoojinayaa oo sii qurxinayaa hannaankii caafimaad ee gobolka ku shaqeynay. Ilaah baa mahadle. Dabadeed waxaan u mahadcelinayaa bahda caafimaadka ee gobolkan ama administration aadan ama takhaatiir aadan ama shaqaale level dhexe nursing iyo ahaadan dhammaantiin, waayo isku xiraanta iyo wada shaqaynta iyo meel wax u wada wadidaas yay noloshu guusheedu ku xiranta. Waa markii ugu horreysay isbitaalka weyn ee magaalada Qardho oo jiray muddo dhismo noocaana laga hirgeliyo, waxaana wasaaradda caafimaadka Puntland ay noqonaysaa wasaarad la soo baxaysa furfurnaansho iyo kobcinta dhanka caafimaadka. Yahya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkar. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad ay xilka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo kan cusub. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hadda waxa munaasabadaasi inooga qayb galay Awes Jilco, warbixinta warkana Muqdisho inooga soo diray. Munaasabadan oo maanta ka dhacday xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, boqolaal dadweynaha, qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha degmooyinka Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho Cabdullaahi Xirsi Wardheer Istakiin oo dhowaan xilka laga qaaday iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Boondheere Qaasim Cabdullaahi Jimcaale oo dhowaan loo magacaabay. Gudoomiyihii hore ee degmada Boondheere ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Xirsi Wardheer Istakiin oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo in xilka laga qaado mas-uul kalena loo dhiibo, isagoo sheegay inuu la shaqeyn doono gudoomiyaha cusub. Magaalada annaga iskale
qaasimada nabadgelyada soomaaliya laga rabaa, horumarka soomaaliya laga rabaa, wax kasta oo la qabanayo waxaa laga rabaa bulshada. Soo guddoomiye waa hogaamiye, haddaa laga sharaxmaro qab waa runaa. Maanta wixii laga bilaabo saacaddan laga bilaabo inaad garab istaagtiin, horaba u socotiin, aniga waxaan u badinayaa madaxdii xilka iga qaaday aadaan ugu faraxsanaya, sababtoo ah maanta waxaan istaasnayaa jaas bulshada oo kujecel adigoo oo waataan waqti haysta inaad xilka wareejiso, waxaa wax ka wanaagsan ma jira. qaasim cabdullaahi jimcaale guddoomiyaha cusub ee degmada boondheere ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda ee degmada boondheere ee muqdisho. waxaan degmada waxaan ku soo kordhin doonaa, waxaan wax ka qaban doonaa, ka shaqayn doonaa, xoogeena iyo murqeyna aan gelin doonaa iyo maskaxdeena, si amniga sugidda amniga oo wax badan laga soo qabo, inaan halkii uu geeyo walaalkay anaguna aan ka sii amba qaado oo hore u sii mariyo, hore u sii tilaabsado sidii loo gaaro amni, kala dambeyn iyo xasilooni la ysku halayn karo. waxaan ka shaqayn doonaa, waxaan xoogana saari doonaa waxbarashada sidii kor loogu soo qaadi lahaa, sidii ardayda soomaaliyeed, ardayda degmada boondheere loogu dhiirigelin lahaa qof walba inaan la helin qof waxbarashadii heerkeedi gaaray oo guriga ku jira. marka waxaan taageeri doonaa inaan samayno xamlad dadka guryaha looga soo kicinayo, lagu baarayo dadka aan wax baran iyo dadka loo kala saaray. marka waxbarashada dhinacaas xoogaasaan ku saari doonaa, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha caafimaadka, horumarinteeda, inaan gaarsiino meel tayale oo degmadu ay ku faari karto insha allahu tacaala. waxaan soo kordhin doonaa, waxaan ka shaqayn doonaa sidoo kale bilicda magaalada, jidaadka iyo horumarinta nadaafadda. intaasoo dhan waxay noqon doontaa muhiimadda koowaad oo aan ka bilaaban doono shaqadeenna insha allahu tacaala. Aweys Maxamuud Jilcoo, Royal TV, Muqdisho. maamulka ahlusu nool jamaaca ee Soomaaliya iyo mid ka mid ah beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen heshiis kadib markii dagaalo ay ku dhex mareen deegaano hoos yimaada gobollada dhexe. hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Yuusuf Cabdishire ayaa Cabud Waaqi nooga soo diray. kulankani ay xoolaha rafisada amadiyada ah kula kala wareegayeen mas-uuliyiin ka socota ahlusu nool jamaaca iyo mid ka mid ah beelaha degmada Cabud Waaqi oo uu horey dagaalo dhex maray ayaa maanta lagu qabtay degmada Bangeelle oo ka tirsan gobolka Galgadood. wafdiga ka socday Ahlu Sunna oo ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgadood ayaa looga hortagay goob ka baxsan degmada Bangeelle, waxaana halkaas ku soo dhaweeyey odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi. intaas kadibna waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Bangeelle iyagoo kulamo gargaara la qaatay odayaashaasi, waxaana ujeedka kulankan uu ahaa heshiis ay wada gaareen maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo weliba beel ka mid a beelaha degmada Cabud Waaqi oo sanadkii 2011 uu dagaal ku dhex maray degmada Cabud Waaqi, waxaana ay Ahlu Sunna wal Jamaaca dusha saaratay 6 nin oo ku dhimatay dagaalkaasi, oo 3 ka mid a iyagu ka tirsanaayeen iyagoo sheegay in ay magtooda ama diyadooda bixin doonaan. waxaana isla goobtaasi lagu wareejiyey 44 neef oo goyla iyo weliba $20,000 oo horey loo guddoonsiiyey beeshaasi, waxaana labada dhinac ay isku afgarteen in lasoo afjaro colaadii u dhexaysay, waxayna halkaasi ku kala saxiixdeen heshiis iyaga oo ugu dambeynna halkaasi saxaafadda hadal kooban uga jeediyey. waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Sheekh Cumar Cabduqaadir, guddoomiyaha guddiga talada culimaadiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca, iyo weliba Sheekh Shuuriye Maxamed Salaad oo ka mid ah Ahlu Sunna wal Jamaaca. aad baan ugu faraxsannahay, waxaanu isugu nimid arrimo ah wada tashi iyo islaax iyo waxyaalo hore oo jirjiray oo dadka dhex galay inaan ka saarno. waa ku guulaysanay ilaahay mahadiis, sidii aan rabnay bay noogu dhacday. waxaan doonaynaa in ay noqoto fariisin ama saldhig ay leeyihiin ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca. ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. suurtagalnimada galabta aan isu nimid ayay waxay ka qaateen kaalin la yaab ah ayay ka qaateen Bangeelle. waatuba marka waxaan rabnaa inaan sheegno annagu waxaanahay reer Galgaduudeed. Bangeelle waa magaaladii fasiri jirtay oo isu fasiri jirtay dadka colaadda isu qaba.
sidoo kale mid ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka socday beel ka mid ah beelaha degmada Cabudwaaq ayaa isaguna halkaas ka hadlay wuxuuna aad u soo dhaweeyay heshiiska maanta ay wada gaareen iyaga iyo ahlus sunna wal jamaaca wuxuuna sheegay in ay aad u soo dhaweeynayaan xalka maanta laga gaaray labada dhinac qodobka koobaad wixii heshiiskii aan meesha isugu nimid waan ka heshiinay waa noo taxakumay ilaahayna ha noo siyaadiyo midda labaad ta saldhiga waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay meesha degan yuusuf cabdishire telefishinka caalamiga ah ee royal magaalada Cabudwaaq magalada caynaba ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay xubno ku soo biiray xisbiga talada haye ee kulmiye aad warbixin arrinkaasi ku saabsan caafista xasan xareed ayaa inoo haya waxaa maanta ka qabsantay gudaha magaalada caynaba ee xarunta gobolka sareer munaasabad bilowday lagu soo dhaweynayay xildhibaanka tirsan golaha deegaanka ee degmada caynaba isla markaasina si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga xaakimka kulmiye waxaana munaasabadda si lagu soo dhaweynayay xildhibaankan ku soo biiray xisbiga haatan talada dalka ayaa kulmiye ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka sareer axmed cali nuur qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada caynaba isla markaasna hore uga tirsanaa xisbiga kulmiye iyo walba taageerayaasha ka dhigay xisbiga kulmiye ku dhaqan magaalada caynaba waxaana uga warreen baadalkaas ee la koobay kasoo jeediyay xildhibaan axmed qayni cabdi xaaji yuusuf kaas oo xildhibaanka munaasabadan loo qabtay isla markaana ku soo biiray xisbiga xaakimka kulmiye isagoona ka dhawaajiyay inuu maanta ku soo biiray xisbiga kulmiye kadib markuu arkay waxqabadka ballaadhan xukuumadda dalka Soomaaliland oo gaadhoodan ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliland waxaana ka mid ah hadalladiisa sida tan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo barwadiisa koowaad Aamina Waris waxaan kulanka ka salaamayaa maamulka gobolka uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka xildhibaanada golaha deegaanka ururada ururka now ay gudoomiyaha ka tahay Aamina Aadan iyo bulsho weynta kale ka soo qayb gashay xafladdeeda rag iyo dumar iyo taageerayaasheeda iyo dhammaanta ayaan halka ka salaamay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah xildhibaan axmed qani cabdi xaaji yuusuf maanta oo ka soo baxay ururkii rais maanta waxaan ku soo biiray xisbiga kulmiye inuu hogaamiyaha ka yahay axmed maxamed maxamuud siiraanyo sidaasaana dadweynaheega iyo taageerayaasheedii xisbiga dhammaantood aan u cadaynaya inay soo biiray waxay tahay markaan in badan iniga iyo meeshaan galo markaan arkay waxqabadkii ay xukuumaddu qabatay inuu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo ee ummadda uu qabtay ageesta kale waxa ay halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada caynaba isla markaasna hore uga tirsanaa xisbiga kulmiye iyo warbaahinta gudoomiyaha ururka naw ee magaalada caynaba iyagoona sidoo jira u soo dhaweeyay xildhibaanka ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaanan xildhibaanadii ka soo baxay kulmiye runtii waa la soo dhaweeyaynaa axmed cabdi yuusuf oo saaka lagu soo biiray xisbiga kulmiye gabagabadii waxaa munaasabadda soo saafmiray gudoomiyaha gobolka sare axmed cali nuur isagoo isaguna si weyn ugu soo dhaweeyay xildhibaanka ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaana sidoo kale u mahad celiyay cod kastoo ka soo qayb gashay munaasabadda loo sabeynayay xildhibaan axmed qani cabdi xaaji yuusuf isla markaana haatan ku soo biiray xisbiga kulmiye xafladan maanta lagu dahfuray oo ahaa makaraansa in xildhibaan ka mid ah xisbiga ururadii mid dhacay ka mid ahaa oo kusoo baxay rumaantay oo rays ahaa maantana inuu kusoo biiray makaraansa xisbiga kulmiye xisbi xaakimka ah ee dowladdana hogaaminaya rumaantii waxaan jecelay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii xafladan isku soo duuday intii muujiyey iskuna soo xiltaamay makaraansa inuu maanta kusoo biiro xisbiga kulmiye waxaan ku leeyahay kusoo dhawo rumaantii xisbiga kulmiye waxaana ka mid tahay maanta Ajda Hassan Hussein Ajda Harad Telefishka Caalamiga Royal Aynaba Magalada Jidda ayaa lagu qabtay munaasabad lagu baroorodiiqay oo dhaqameed iyo lagu laayay inta u dhaxeysa magaalooyinka Buuraha Kabe iyo Dafeed iyo weel la yara oo ku geeriyooday banaanbaxyo dhawaan ka dhacay magaalada Baydhabo kaasoo looga soo horjeeday xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhawaantan gaaray magaalada Baydhabo hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Haaji ayaa jiday nooga soo diray baroor diiq ay soo qaban qaabiyeen madaxda sare ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaali ee Jidda looguna baroor diiqay oday dhaqameedyadii dhawaan lagu dilay inta u dhaxeysa Buuraha Kabe iyo Dafeed iyo Xasan Aadan Keero ah wiil dhalinyaro ah oo ay dileen ilaalada Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu qabtay
مجالد جدا برور ديقان وعي كسوغناين ملاقيال أقون يهانو سياسيين صلادين علم الدين إيقان عصطو وغهران تيبو حالو فرق آيداها قرآن كريم كوو هلكا كأقريي شيخ محمد آوو حسن وحاكالو هلكا كهد لقار كميدا مدحث سر إجياري دو كنفر قلبات سومالي جدا وحين هلكا كقعد سدين دولة فدرال كي سومالي إن إسمي سباريطان دق دق آه إسلام مركاسنا دادكي فرقاس دلك كدن بي محكمة لسو تاقو وحين آد أطاقير مدحث جالية دو كنفر قلبات سومالي جدا قوان كي كسو بحي مدحث كنفر قلبات سومالي أورني كو شاقان إني هو قاميان صدح دو قبل وإني لباتن أفرسع قدوت أغبح مقالة دو بيت دبو إيضو داد بدن هلكاس إيكا هدلين غار كميت أهد اللذو دي أيا وحا كميت أها إلهي نحريز جنحسي جنة دي فردوس إلهي حكو رابي لا شك واي قعان أو قردران إيا ديلي وهي إن ديلينا كله تبا والإينا ترجع بأن كسان واي سيدي شيخ نهي شيخي ننكي نن مؤمن أو ديلو جسديس جهنم إنا إتو آيد قرآن كبابا شيخاسي لاتكاس منو دمنا نن روغان وادت تاريخ له وادت حسد مدن أولي جون على حلم عمد دونه سيدو كالي هل ييكا أما مجاهدكا أما شهيدكا علنكا كوافر قلبيت أنك إنك هروي أو أندمي أو أيو حسن آذن خيرو أما أسنا فتجي مغاجي وإن بدأنا خيرو إلهي نحرس جن الله سيب مركا دتكا أو كيودان مشاقضة إيه مشاكلك أما ديك شو حلال سيدين أما قول شو أو إيه إنا إيه ليين دادكي براكي دين إيه إسلاحاين والبا مقصورو قلن أرنتنا حدا بلاو إتا كوفر قلبيتنا وحاواي لحظان قبل منك دقاسو لكن هل شيء يكو ديكي دولة دا ألكي كلفني كوفر قلبيت داد يه وداد دولة نماذا جعل وداد سومال نماذا جعل ما يدليلكو إيه أنت معمول كان لنسى أضيالك أو حد روجان طبعا إلا ده الصومالي قبيل كومقون مجرو تاس ما يديلكوا إيه دد جال إنا إيهين دد دولة جال إنا إيهين دد صومالي ما جال إنا إيهين حد مركا ما يموقته إن لسك كلفوا هايو وحيابه أو صومالك بحه صومال النعبه مركا سلاس درتيه ما يسون جيري يعني أنا كي هذا رغم مقع جالية دقود كونفر قلبات ما يسون جيد يعني إن أرنتان لكو فير سيدو حديث سيدا كسي سعود ربطان كشعبك ديت مليس حديث سعود أبورنت حديث سعود ما ينغد الدون جمهورية دا كونفور قلبات سومالي ينغد الدون مجاهد كي أو اللان كي هوك سنين لك الدل إلهي إغنى عريس والأونا حدي قيدن لما حدي أونا سومالي أنا مجرت أرديا دلن أغنياغا دل سياسيا دل علماء الدين دل ناووا دل والأون حد نين هر سنة كلام مجرد أو يالكي حد غيغ أو إنشاكتو أذي إي غيغ والكست أو بدباريا ينو أول لينك سيالاي إي واي دكي لدل والله الفائيدي أسقابا مالا لنكي دل غيغ رنتي يو جران فائيدي أسقابا مجرد نولاو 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 أذن ما إلي إنجيد دي مشي إنجيد وحان كحونا هاي وآد يآد آن وحونا هاي وآد نو قبيسة وآد آن ولقان داني وآد آن ولحان ونصاني سيدين دي صلاة دين وكسو النقطي باي دابا الشركي دي وليد دلي وإلى الآن ميل لو صاري آنا لهين عمر كدي قاونا كدي إبراهيم كدي عاشا كدي تاسان كحونا هاي جنة إلهي هكا ورابي جنة أي هلاين ومجاهدين ونك أويرا لحذن جرها ليري ونك أويرا لحجر واسديت جرها الواي ذات كدلين ويكوعي بيسيهين وحام لا يحي دولة فدرال كصوماليا دور جر أياد ليري وكود بجرنا ويلينا وصو سارينا تن وآخر شيء أو إذنك إذن يال إنا صو سارتان دد كي دد كان لاي
إن الله وإن إلى راجعون وحان تعسيدا وسجدين دت كان مش أسلو جدلي وحان لين هاي أول شيء أنا كدت كوعود هاد لين وحكو في عنده أمة خوفها دور دنتو خوف الله صار يمركور الأوجاد هدي اللي وياها تدور ده مسؤولي ده صارينا أنا هذا الكلام بدنا ودك الدور ده اللي هاي وحان ستو سؤادين الدعودس وزير كريمها جودها أي كان كنا خارا يعني خوفك اللي دلي بني آدم كأنت أقولهن الحسم إن بني آدم اللي دلي وخوفك خوف دلي ومدق إنه دلي أنا قا والله هذا لي دت كاس اللي دلي مسؤولية ده لقاس كا وحان صارينا وزير ده أريمها كده وأنا نوصل شيء تسد دق دقة أنا صعد سادت كدلي دت ككدم بيه هدي أيده أديك ستدت كدلي وزير ده أريمها كده وأنا عديسا شغلة سيدة وطالة وحان الله إنه دت كي كجيره هذا إلهه ونحرس برور ديقان ee soo qaban qaabiyan madaxda sare ee jaaliyada koonfurta galbeed ee Soomaali ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa waxay u rajeeyeen 8 oodan dhaqameed ee lagu dilay inta u dhaxeysa buuraha Kaba iyo Dafeed ee wiilka yar ee dhalinyarada ah ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee dileen ilaalada Sharif Xasan Sheekh Aadan inuu naxristi janay ee boo ka waraabiyo ehladii ay ka tageen Samar Iimaan uu ka siiyo isla markaas madaxdan sare caawa barar diiqan soo qaban qaabiyay waxay baaq u direen Sharif Xasan Sheekh Aadan inuu si degdeg isugu soo dhiibo maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya waxaana dilka loo geystay 8 odayn dhaqameed dusha ugu tuureen wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Haaji Umar TV ga caalamiga ee Royal TV magaalada Jidda boqortooyada Saudi Arabia magalada cadaada ayaa ka soconaya olole nadaafadeed oo lagu hagaajinayo wadooyinka magaaladaasi deeqa Yuusuf ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan cadaada inooga soo dirtay olole nadaafadeed ee maanta ka bilaawday qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada cadaado ee xarunta ximaniya xeeb ayaa waxa qayb ka qaadanaya golaha deegaanka degmada cadaado isugu jira rag iyo habeen iyo waliba maamulka degmada cadaado iyo maamul goboleedka ximaniya xeebtaas oo ay sheegeen inay kaga guuleeyeen bilic soo celinta degmada cadaado Nuur yar oo xeelay shaar bacade gudoomiye ku xigeenka degmada cadaado ahna ku simaha gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay goobta ay nadaafada ka socoto ayaa waxa uu tilmaamay in ololaha nadaafadeed ay socon doonaan muddo isbuuc ah isagoona intaas sii raaciyay inta uu socdo bilic soo celinta magaalada iyo weliba ololaha nadaafadeed la hagaajin doono fiyaalaha laamiga iyo weliba qaybo ka mid ah xaafadaha حبيب مامو قولت كحبيب يحب نظافتها تصعطة إلا صعود ضغطة ربما الموت كل مركي الروبات كي البسو الوالي أيضا أنا وحر ما هنا ستك ديقة مقالة نظافت دي دعوة غيب قادنا سيئة سعود رضا فافة هي منطقة نعمل في شبك نوكينين نظافت دون بالهوكتين إلا يكملت هاي وحيابا عفمات خيبت الدول غيره سلاس أوجد وحر ما مقالة منطقة ناسي ديق ديقة أوتو ما الموت جوه الهين نظيف الموت ربما وحكي غيب قادنا يا حفر تحافظوه ديق مدى عداد iyo ganacsada magaalada cadaado oo ku ay u teenaya dhaqaalihii madqan lagu arur nadaafad lagu arur ha iyo dadweynaha si fudud inay xaqooda u sameeyaan xitaa sax ka qaadanayda iyo maamulka degmada dhanka kale gudoomiyaha ku xigeenka degmada cadaado waxa uu baaq u soo jeediyay hay'adaha kala duwan ee samafalka ka howlgala magaalada cadaado taas oo ugu baaq inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada cadaado hay'adaha internationalka iyo kuwa localka labadaba ma taqaanaa mid ay wax ay naga qayb qaateen ma jiraan wayna lagu fiirsanayeen sida hawlahaas ay u socdaan waa waliba ma taqaanaa nadaafadu way ogeyn waxa kaliya oo ma taqaanaa dadka caafimaadka ku jira wayna noo ima waayeen naga lama haysa qayb qaadan waa baaq badanna waa u jeedinay inay naga qayb qaataan nadaafada iyo bilicda magaalada qurxintii naga qayb qaataan hadii aan magaalada ay ku shaqeynayaan oo ay joogan oo amnigeedii iyo nadaafadeedii iyo bilicdeedii la wado inay naga qayb qaadan waayaan la waxaan maleeynaa hadda ka bacad in shaqadooda ay laftoodu aan si toos ah u fargeli doono sababtoo ah wax ashuuraada kama qaadno wax ma taqaanaa horumar kale kama qaadno xaq u xil u leeyahay inta in laga qaado marka waxaan ka codsanaynaa hadda hay'adaha local international ka ama inaysan ugu fiirsan oo ay naga qayb qaataan nadaafada Teqa Ukarjino telefishinka caalamiga ee Royal magaalada cadaado magalada Khartoum ee caasimada wadanka Suudaan ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweeyay xayiraadii laga qaaday shirkadda Barakaat hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan wakiilka Royal TV ee wadanka Suudaan Jaamac Ukun ayaa inoo haya xafladan lagu soo dhaweeyay xayiraadka qadistii lagu sameeyay shirkadda Barakaat ayaa xalay lagu qabtay caasimada Suudaan ee Khartoum waxa iska kaashaday qabashada munaasabadani safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Khartoum
dalada midaysartida Soomaaliyeed ee Suudaan iyadoona madasha ay ka dhacaysay munaasabadu ay goob joog ahaayeen xubna ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan jaaliyada Salaadiin ardayda wax ka barata jaamacadaha Khartoum ganacsato macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha Suudaan iyo aqoonyahanno waxa kelimada kala duwan ka jeediyay goobta ka soo qayb galayaashii munaasabada qaarkood aqoonyahanno iyo xubnihii soo agaasimay kulanka runtii shaqooyinka kumuliyad ee loo ahaa muddo ay macaalada taray runtii ku dulmadaa gacanta ugu daran ilaahay uu ka badbaadiyay dulmigii ay ku hayeen dadka gaalada ee ku haysta islaamnimadiisa runtii waxa ay mudanayaan inuu soo dhaweyn barnaamijka uu loo reeyahay soo dhaweya gacanta soo dhaweya runtii farxaddaas oo ku aadan xayiraada laga qaaday shirkadii barakaad iyo mudiirkeedii sheekh axmed nuur cali jimcaale runtii muddo 13 sano ah dhibaato weyn ay saarnayd taas oo u dareemi karo qofkii joogay xilligii ay shirkada barakaad ay shaqeynaysay khaasatan waddanka suudaan oo ay ugu dambeysay xaflad weyn oo ka abda soomaaliyeed uu soo qaban qaadiyey oo uu dacmiyey sheekh axmed nuur cali jimcaale ee lawaasiyo xilligaas oo ay ka hadlayeen mashaariic waaweyn iyo waxyaalo warshado iyo waxyaalo badan oo horumarka wadanka laga sameynayo taas oo ay sabab u noqotay ay joojisay xayiraadii sheekha ay shirkada kula saaray waxay caawa muujiyeen shaksigii ay ugu midaysnaa ee soomaali oo dhan ay ku midaysnaayeen inuu yahay axmed nuur jimcaale oo soomaali oo dhanni ay ku midoodeen in ay dhibtiisa ka qayb qaataan waxaan aadi aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geelle halyeyga geesiga aad iyo aad maxamed taageerada ula garab taagnaa ismaaciil oo ula garab taagnaa axmed nuur jimcaale oo muujiyey sheekh maxaa hantidiisi loo waxyeelay hantidii ummadda soomaalihay maxaa loo waxyeelay almunkuwa celiyee sheekha sokadiisa iyo hayaa waxay ahayn toqoyo koo sheekado kulli wada aada rogti waa barakii oo khayr mayla tahay waxaan dhan lahaa barakaad kurmed waxa ku dhahaa barakaad eskay wax ku dhahaa barakaad bilinan foundation waxa ku dhahaa barakaad tirkomitee waxa ku dhahaa barakaad guruub waxa ku dhahaa barakaad waxaan ugu sheegayaa sababtii sheekha iyo ummadda soomaaliyeed waxay maqalteynta loogu sameeyey waxa la siiyey waxay lugtiin reer galbeedku way imaanlaa yihiine lacagdaasi ka tahayin dareenkiga u socdo ayaan hadalka aadaayeyu oo aan ku xasuusanay in soomaaliya ku ka dhacay arrinta horumarka ee qaaday yarada arrimaha bulshada xagga afaniska dadka dhaha sidii soo baliyayey waxaa la dhahaa marka shiikha amadi aan maanta helenahay waa guri ka soo helatay soomaalida inta badan waxaweya dadka muhiimka ah muhiim ma saarto siyaasad iyo caawi laceyriya waxaa la dhahay shiikha halaga qoro bugaag intuu waxaweya muddo cabsantahay maanta waqtiga maaha waxaan sadhayo taariikh weyn sidoo kale waxaa ka hadlay Ibraahim Guure Maxamed oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan ahna kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan Sheekh Axmed Nuur maxaa u malaynaysaa sababta loo xayiray waxa weeye waxaa la diidan yahay oo ay doonayaan dadka Soomaaliyeed tusaale u soo qaadanayaan waraabuhu marka uu xoolaha diidayo ama qodayo sidaa ka warran uu diidiyaa markuu diriyo markay kala yacaan kan uu doonaya ka dhaqaaqayo magaca cufta in kasta oo soomaaliya oo dadkiisa iyo danta ummadda soomaaliyeed wada laska qabayaa iyagoo ka baqaya waxaana ku xisaabtamay nisbada qoosoqoosoqoos kadib inay dadkan ku soo baxaan waxaa lala dagaalasanyahay sheekh maxamuud iyo sheekh anta kalma waa shacabka soomaaliyeed iyo diinta ilaahay oo soomaaliyeed ay ku midaysanto ilaahayiisii dhammaan waxa ay si farxadi ku dheehan tahay u soo dhaweeyeen xayiraadba dhowaan laga qaaday sheekh axmed nuur cali jimcaale iyo shirkadda barakaad oo 13 sano ka hor xayiraad saareen reer galbeedka
iyagoona uskan ayaa sida aan ka soo xiganay aqoonyahanno iyo dad oo durusa siyaasadda reer galbeedka wax ay ugu yaraan reer galbeedku argagixiso Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ahaa milkiilihii shirkadda Barakaat xayiraadana laga qaaday shirkadiisa ayaa xilli uu wareysi siinayay mid ka mid a warbaahinada afka soomaaliga ku hadla waxa uu xaqiijiyey in shirkadda Barakaat si rasmi ah looga qaaday xayiraadii dadkii ay lacagta uga xayirneedna dib u helayaan lacagahooda si kastoo ahaataba Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa lagu tilmaamay inuu yahay halyay ku sabray sadkii rabbi kana tallaabsaday shirqooladii loo maleeyey waxaana aqoonyahanada ayaa ardayda Suudaan ugu baaqeen in uu dardar geliyo horumarada iyo wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed hor u socod ma ahane hakadba uusan gelin jaamacu ku Royal TV Khartoum Suudaan horyaalka koobka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu marayaa meel aad u wanaagsan hadda warbixinadii ugu dambeeyay ee ciyaarihii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa inoo diyaarisay wariyaheena Nasrakeena Xaashi Nuure warbixinta warkaana Muqdisho inooga soo dirtay horyaalka dalka Soomaaliya oo qaybihii ugu dambeeyay maraya kooxahaana qaarkood ay u harsan yihiin laba kulan halka kuwa kale ay u harsan yihiin min hal kulan ayaa ciyaar xiiso badan waxaa wada qaatay kooxaha Elmani Orsed oo ku soo bandhigay ciyaar ay dadku aad u jecleysteen garoonka cawska macmalka lagu goglay ee Benander Stadium kooxda kubadda cagta Elman oo qaybtii hore kaarka gududan loo taagay ciyaaryahanka nambarka labaad ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Afdheere ayaa waxay ku dheeleysay ciyaarta sagaal qof inkastoo aysan wax ka dhibin roosaha silsiyo ciyaarta qaybteedii hore iyadoo ay firfircooneed waxa gool u dhaliyay intii lagu guda jiray kaambiyadii hore ciyaaryahanka nambarka 7 u xirta kooxda Elman ee lagu magacaabo Saad Saale Xuseen markii dib loo soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayay kooxda kubadda cagta horseed waxa ay soo bandhigeen ciyaaradu firfircooneed waxayna isku dayeen inay iska soo aaraan goolka waxaana u saamaxday in daqiiqadii 83aad uu dhaliyay goolka barbardhac ah ciyaaryahanka nambarka 26aad uu wataa ee lagu magacaabo Maxamed oo bedel ku soo galay garoonka ciyaarta oo ku soo dhamaatay gool iyo gool bareejo oo labada kooxna min hal dhibcood ay kala qaateen ayaa waxa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan waxaana ciyaarta dadka daawanaya qayb ka ahaa saraakiil uu hoggaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka General Indhaqarsho isagu saacbitumayay kooxda Horseed marka ay soo dhamaatay ciyaarta ayaan waxaan wax ka weydiiyay horyaalka dalka Soomaaliya hanaanku uu ku socdo qaybaha ugu dambeeya kooxda la isdhihi karo way ku guuleysan kartaa horyaalka iyo sidoo kale isbeddelka ciyaartoyda dhanka farsamada mar haddii ay ku dheelayaan garoon lagu goglay cawska macmalka ee Benander Stadium gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Saciid Guule Droble wuxuuna ku jawaabay horyaalka markaan wuxuu gabagabo marayaa oo ciyaarihiisa kullaa isku soo haray kooxahana waxay u kala shaqeeyaan u kala horeeyaan kooxahana hore koray jiraan kooxahana hoosay jiraan waana la isku dhow yahay maartay garoonka hadda buundooyin badan lama kala horeeyo horyaalkana waxa ka dhiman kooxaha ugu yaraa laba ciyaar ka dhimantay inta kale halba u haray galabta ciyaar adag bay ahayd ciyaarina waa soo adkaadeen maartay tartanku wuxuu noqday tartan adag waana maartay quruxdiisana hadda soo baxday waana lagu kala guuleysanayaa mar dhow waxa soo bixi doonta booska lagu dirirayo ah horyaalka koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo tartanka hadeertan loo socdo oo abaalmarinta leh waana hadeertan way cad yihiin kastoo in maalmaha soo socda inay dhammaystirkooda dhammaan doonaan waa tahay horyaalkan waxa lagu qabanaya garoon macmil ah oo lagu fidiya cawska cagaaran ciyaartoyda iyo kooxaha farsamo fiican ayaa soo bandhigeen ma la sidii karaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu ku guuleystay hor socodka isboortiga dalka Soomaaliya way caddahay taas maanta qofkii maalmihii tartamadii hore soo joogay maanta inay ka bedelan tahay sababtoo ah ciyaartoydii iyo garoonkii standardka ah markay heleen wax badan ay soo saaidiyeen waxaana ku saaida macalimiin oo maarayta ee qaranka yimaadeen oo ka hormariyeen xagga gool walayaasha iyo xagga macalin qaran oo gudaha ah oo suubiye kooxii maanta wuxuu ka aqoontay 6 qofood oo tababar siiya waana ka muuqataa dadkii qaranka tababarka hadda loo siinayo inay ciyaari isbeddel suubiyaan wax badan ay ku soo kordhiyeen nidaamka u degsan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee ahaa in horyaalka laba koox ay ka harto ma sidiisii waa mise maadaama garoon casriye la helay kooxaha kale ayaa ku soo dari doontay wax isbeddelaya ma jiro dastuurku mar walba wuxuu qorayaa in caalamka anagu isku shaqaanahay kooxa laba hareysa labana koreysa oo fuuleysa marka isbeddelku mar walba waa sidiisii waxa la dartaan oo maarta xiriirka sidii dhaqankii sidii oo ahaa sharciga ayuu yahay Sacad Saale Xuseen oo ciyaaryahanka hoggaaminaya goolalinta horyaalka dalka Soomaaliya goolkana u dhaliyay kooxda Elman ayaa isna waxaan wax ka weydiiyey rajadiisa ah inuu ku guuleysan karo sanadkan horyaalka dalka Soomaaliya goolalintiisa iyo kooxdiisa rajada ay ka qabto maadaama ay fadhida kaalinta labaad oo ay leedahay 25 dhibcood walaahi rajada
بقول كيبا سديتن أنكلينا هنا هلي كرنا أي جيم أو هرسن تيم كو جاميش أنا جن جيم يانو هرسن مركا وهم فيلينا إلا جيم كو دمبي إن أنا سديبن gool dhalisay ma isleedahay goolalinta xilligan waad ku guuleysan kartaa ciyaareedkan horeerka dalka Soomaaliya maadaama adiga xilligan aad hoggaaminays ha ha run ahaanti waxa isleeyahay ani goolalinta waad guuleysan kartaa waayo min hal geema noo harsan markani ma nasiibkiisa oo la iimaanaayo dadaalkiisa ciyaartayda kugu soo xiga xilligan waa xiddi ka tirsan kooxda horseed oo aad la dheeleyseen maanta ciyaariyanka lagu magacaabo Sanyura ciyaartayda kale ee kooxaha banaandir iyo gaadiidkay ma isleeyahay ciyaartaydaasi iyaga laftirkooda qalqal waad kala kulmi kartaa ah inay kaaga guuleystaan goolalinta ha ha run ahaanti waa la kulmi karaa laakiin haddana dadaalkayga anoo sii wadanaa dadaalkaygana fiirnaa boqolkii boqol waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto goolalinta horyaalka dalka Soomaaliya oo xiliyadii ugu dambeeyay maraya ayaa kooxaha kubadda cagta ka dhisan horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya waxa ay soo bandhigayaan ciyaar xiiso badan kuwaas oo taageerayaasha aad ku fara badan ay ka soo qayb galay kulamadaasi ay aad ula dhacsan yihiin waxaana kumanaan ka taageeray ka soo qayb galay ciyaaraha ay ciyaarayaan kooxaha ka dhisan horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya ay ka dhursugayaan natiijada ugu dambeysa ee horyaalka iyo cidii ku guuleysan karta horyaalka kooxda kubadda cagta banaandir oo iyadu hoggaaminaysa horyaalka ayaa waxa ku soo xigta kooxda Elman oo barbardhac la gashay kooxda horseed ciyaartan masarkeen haashi noore telefishinka caalamiga ee Royal garoonka Konis Stadium magaalada Muqdisho inta ayaa ku soo gabagabeynaya daawadayaal warkii aad kala socoteen TV-ga Royal anigoo Mariya Seelaca ayaan idin la socodsiinay aniga baahdi kale tahay warkayga la qayb gashana inta warkana war lamida markala hawada ku kulmi doonana dhamaanteen isku duubana waxaan kaga tageen sida iyo nabad kaliya